هدي وزير الوزارة دل كبوك حضلي ونون ما انتاجنا هو حتى هدي نير ديار دوي دي بدنا نير حتى ديار عنهم وكل حي هاي أرجع حس معها الحماس وأمت ودن كود وش ودلالة وش قينا ودقال مايا ويا وحك اليهود يخوات كود وحزرن وحرواية أي سمايان رير يوروب مريكا نسوق الحجروا وحسن وحلول لي مسلمين إن لبابيه إن شاء الله تعالى وكل رعسنا رئيس الوزراء qodobadii jumcaha maanta waxaanu ku soo tukanay isla markaana ku dhageysanay masajidka Sheikh Cali Jimcaale waxaana halkan isku yimid boqolaal dadweyne Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid daafaha magaalada Muqdisho qaybihii dambe waxaa loogu duceeyay walaalaha Falastiin in Ilaahay dhibaatada iyo duqeymaha iyo gumaadka ay ku hayso dabcan Israa'iil Ilaahay uu ka saaro markii ay soo dhamaatay banaanka ayaan waxaan aragtidooda ku waydiinay dadka shacabka ah qodobadii shalay uu jeediyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre taasoo uu si kulul oo aad u adag uga hadlay Falastiin ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in Hamas aysan ahayn dad argagixisa ay yihiin dad muslimiina oo wadankooda difaacanaya isla markaana yahuuddu ay dhibaato ku hayso dadka qaar ayaa baraha bulshada aad runtii geesinimada iyo dhiranaanta uu ra'iisul wasaaruhu muujiyay aad ugu riyaaqay qaar kamida dadka hadda aan wareysanay waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaarahooda ay ku garab taagan yihiin inuu taageero walaalaha Falastiin waxaana hadalladoodii kamid ahaa shaqala yiraahda haye say u aragtaa qodobada shan ra'iisul wasaaraha uu jeediyay waa ku saxan yahay argagixisa ma ahan Hamas waa ummad wadankooda u dadaalaya u shaqeynaya u dagaalamaya waaye waxa kan yahuud iyo qawaadkoodi waxaas oo dhan waxa riwaayad ay sameeyeen reer Yurub iyo Mareykan isugu dhex jira waa waxaas dhan waxa loo leeyahay muslimiinta in la baabiyo إن شاء الله تعالى وكل رعسنا رئيس الوزراء كورن وحل يروح جامي صومالي اللي جم فيلين إنه هذا العذق ساسو كل قالك صومالي السيدة دي لما أنتوا دوا إسلامت عصبية واي حد أول تدان هل لهن وأن نقلر هيسن لا نقلر أيام كتور لهن ما بهيسن ما هن نقلر أيام كتور لهن يهود صومالي وطن وإسلامت رئيس الوزراء صومالي ومثل ياس أرم هيمو أركان للتاجر دات فور عليه أنا ما دام أيهن دات مسلمين تا قال هذا إنه قدام كوي استاجر مركب وحلو بقى دات شعب صومالي مسلمين إنه يتاجر عند دات فور عليه هذا فلسطين سفيلا والفيلا ما كده يعني أيه أرن تازنار مسلمين تنب فرق اللي جراهم وايو مسلمين تادي مذعبينك هذا الو يصدق هذا لي اسكو مدلين سو مذعبينا كدوه يلا مذاته هذه وزير الوزارة دل كبك هذا لي ونون ما انتاجنا هو حتى هدينا نير ديار دوي دي بدنا نير حتى ديار عنهم هدي سومالي بينا المسلمين ملك استروجا وانا انتاج سلام ومد سومالي انت مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام أدب ماس الله فلسطين سوارك أقود بداس والله أقود بداس ورئيس الوزراء مدن حمزة عبد البري وجيدي وأخذ بتاريخي khudbadaasi ee kulli muwaadin Soomaaliyeed oo hadda sa geesinimada uu dhirinayo oo mowqifkaasi saas uga hadlayo oo hadda siyaasiinta hadda jooga ah horta lama filayn marka khudbadaasi khudbada taariikhi ah weeye ra'iisul wasaaraha aad baan ugu mahadcelinayaa maadaama uu jeediyay khudbada taariikhi ah oo noocaas ah ilaahay waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado Allah siiyo kulli gaalada hadda ay u tashteen muslimiinta khasa inay baabiyaan marka hadii wax kale loo qaban waayay in laga hadlo oo ra'iisul wasaaraha uu ka hadlo arin fiican bay la tahay waana ku mahadsiin ra'iisul wasaaraha sugeynay inuu ka hadlo sugeynay sababtu sheegeen waa dhiirigelin fiican waa wasiinay insha Allah wax rajaynayaa farasiin ka kor u kacdo insha Allah khudbadaas waa taawaday si fiican inoo daawatay inoo taawatay adana umada Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waanu tu faraxsanahay jeesinimadaas inuu tu hadlo ra'iisul wasaarahaena uu muujiyey shacabtaas muslimiinta oo la dumaada ay la xasuu qaado inuu derb istaado misana Soomaalinimo iyo muslimnimoba u derb istaado waa tu faraxsanahay waa tu taageersanahay waanu ku derb taageernaa adeer qadiyada Falastiin in la yira sideed u aragtaa iyo balka waran iyo waaba taasaba adcafu ayaa taasaba iimaan daraaba Falastiin وحواجب نواة صغيرا وكبيرا نساء ورجالا خوف كستو ما أنت الدنيا الدنيا كنا له مسلمة وحواجب كوا إنه قرب استاجو سيد اللي قرب استاجيو نينك أوده إنه هبسيو إنه العكسيو
inuu siyaasadda ka taageero inuu u duceeyo inuu markuu salaatu leyl ka tukadaba u duceeyo kayfiyad kasto ugu gargaari karo waa inuu ugu gargaara waana waajib waxaana isleeyahay qofkii u gargaara in yadiisu ay wanaagsan tahay amalada ilaahay loogu dhawaado oo jihadka ugu sareeyo waay dadkaas madlumiinta ah awlaada dumarka cajiska waayeelka la gumaadayo wax kale adeer guul ah horta falastiin adeer way guuleysatay laba maade maanta taagan tahay haddii sidaa ku dhintaana wada shuhada ah oo laga gardaran yahay hadday noolaadaana waxay ku qabowsan doonaa anigu waan u sheegayaa sida taariikhda iyo ummadaha iyo adduunka hore wixii u dhacay markii dib loo akhriyo maraykan iyo reer galbeed iyo cadowga maanta qasa sidaada aragtay u gelaya qaarna ay leynayaan qaarna ay si calan oo caddaan ay u leeyihin waa garab taaganahay dulmigaasay ku jabi doonaan maraykanna waa nihaayadiisii marka xarbu ghaza waxaa ka dambeeya nihaayatu amriika iyo xulafaa ahaa taa dadka ku bashaaraystaan soomaalidana waxaan aada u rajaynayaa inay waxa qasa ku dhacay inay nagu dhici doonaan haddaynan midoobin oo waxa nagu soo socda khatarta ah oo cadowgan qasasa u baabi'inaya inaan ka harno raadkiisa iyo muxuu ahaa daba ordkiisa gaar ahaan dhallinyarada haddad muudid waxyaabaha reer galbeedka ay wadwadaan oo beenta ah oo fusqiga ah oo dadka dhallinyarada da'da yar ay moodayaan inay xadaaraddii ilbaxnimo ku gaarayaan kuwa xadaaraddii ilbaxnimada laga raadinayo waa kuwa owlaadda qaso habeenay maali dhiiggooda cunaya oo ilkahoodu dhiigga leeyahay oo gacmahoodu dhiigga leeyihiin oo madaxweyneyaasha adduunka u waaweynaa waxaa aragto yaqyaqsiga ay ku hadleen marka ummadda soomaaliya wax nagu baaqaya meelay joogaanba inay midoobaan haddaysan midoobinna taas iyo mid ka darana ku soo socda adduunka adigoo dullaysan baad ka tegaysaa walaalka intaad uciil qabto raganimada iyo xeelada xeelada iyo xoogga aad leedahay cadowga muslimiinta baabi'inaya ku arag ee walaalka soomaaliga ha ku arkin yuhuudda israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay duqeymo iyo gaboofallo kale ka waday marinka khaza iyo dhulka dadka falastiiniyiinta ah ee muslimiinta ah iyadoo duqeynaysay isbitaallo masaajid goobo waxbarasho iyo goobo dadka rayidka ah ay ku badan yihiin dunida islaamka ayaana dabcan aada u cambaaraynaysay inkastoo aysan jirin hogaamiye sida ra-iisul wasaaraha soomaaliya muslim ah uga hadlay qadiyadda falastiin haddana inta badan dadka muslimiinta ah waxay muujinayeen inay ka xun yihiin gumaadka lagu haya shacabka muslimiinta ah ee falastiin maxamuud cabdinaasir soo faysane magaalada muqdisho